ammaanka ayaa aada loo adkeeyey gudaha waddanka kenya iyadoo e la arkayay ciidamo badan oo la keenay agagaarka ke madaxtooyada magaalada caasimada ah ee nairobi iyo e sidoo kale magaalada kisumu waa tallaabo timid kadib markii ay dhammaadeen muddadii afar iyo tobanka maalmood ahayd ee mucaaradka kenya ay e u qabteen inay dowladdu wax kaga qabato sicirbararka ka jira gudaha kenya hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka kenya raylo odhinga ayaa labayo abaatankii february wuxuu ku hanjabay inuu hogaamin doono mudaharaadyo waaweyn laga bilaabo sagaalka marag haddii maamulka madaxweyne william ruto uu ku guuldaraysto inuu wax ka bedelo qiimaha badeecadaha muhiimka a odhinga wuxuu sidoo kale codsaday in dowladu ay dadeshiso baadhitaano dib loogu eegayo doorashadii madaxtinimada ee uu ku guulaystay william ruto sanadkii hore railo odhinga wuxuu shaaca ka qaaday in maamulka ruto uu yahay mid sharci dara a isagoo soo xiganaya xog sir ah oo muujinaysa inuu ku guulaystay doorashada isagu waa odhinga e dowladda ayaa shalay ciidamada ammaanka geysa egagaarka aqalka madaxtooyada ee nairobi iyo magaalada kisumu magaalada kisumu waa magaalo ay ku xooggan yihiin mucaaradku shalay mucaaradku waxay ku hanjabeen inay taageerayaashooda isu soo ururin doonaan oo ay xoog ku geli doonaan xafiisada dowladda iyagoo kacabanayo karukaca ku yimi قيمة بديعة ذها أساسية خضر هاي بساب تي في واو أسبوع كيسو في عيسى هاي ما شاء الله سيح معاك كشو بسيط. واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتاه شان بات كشو بان كرتاه شان يتون بات كشو بان كرتاه لا بات هم بات كشو بان